gudoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee loo soo gaabiyo soonsof anwar cabdiraxmaan warsame oo warbaahinta kula hadlaya xarunta uu ururkaasi ku leeyahay magaalada hargeysa ee caasimadda somaalilan waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay diiwaangelinta doorashooyinka somaalilan ee la filayo in 29-ka bishani noofambar 2020 ay ka qabsoonto somaalilan. waxa uu tilmaamay gudoomiyuhu in 77% ay qayb la xadla ka qaadan doonaan ka shaqaynta diiwaangelinta doorashooyinka. waxaanu sidoo kale gudoomiyuhu hoosta ka xariqay in ilaa 800 oo goobood ay gaari doonaan. isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi, waxaan doodi halka inaan xoogaa yar ka idhaahdo arrinta waa diiwaangelinta codbixiyaha oo ka bilaabmi doonta 29-ka bishan haddii ilaahay yidhaahdo gobollada galbeedka. runtii ugu horreyn waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa oo aan uga mahadcelinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka qorshe hawleedka wanaagsan ee ay soo bandhigeen muddada bilya barka ah haddii ilaahay yidhaahdo ay socon doonto diiwaangelinta codbixiyaha doorashooyinka Soomaaliland. sidaa daraaddeed, haddii aanu nahay ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland, waxaanu ka qayb ka nahay stakeholderska ama danayayaasha doorashooyinka qaranka oo soonsof ay ka shaqaynaysay 2010-kii waanu ka shaqaynay doorashooyinka annagoo guud ahaan ka shaqaynay arrimaha demokratisationka, haddana waxaanu qayb libaaxle ka qaadanay arrimaha doorashooyinka. sidaa daraaddeed waxaanu rajaynaynaa haddii ilaahay yidhaahdo, maadaama diiwaangelintii bilaabmayso, inaanu sidii caadad ahayd ay soonsof qayb libaaxle ka qaadan doonto. doorkan waxaanu dabooli doonaa in ku dhow 56-77% inaanu gaadhno goobaha lagu diiwaangelinayo codbixiyayaasha doorashooyinka qaranka ee nagu soo wajahan haddii ilaahay yidhaahdo 2020-ka labada doorasho ay saaran oo ah tii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka. runtii waxaanu rajaynaynaa inaanu gaadhno ilaa 800 goobood oo waxaa ka warqabtaan in ay goobaha diiwaangelintu ay noqonayaan 1200 iyo saayid. marka annagu soonsof ahaan waxaanu ka fargarayn doonaa ilaa 800 goobood inaanu gaadhsiino goob joogayaasha maxalliga ah oo sidaa ka warqabtaan marka ay doorasho dhacayso waxaa la keenaa laba goob joogi, mid waa mid international oo caalamiya oo ay hay-adaha jamcada horumarka dhexaysa ay keento iyo mid maxalliya oo ay soonsof keento. marka goob joogayaasha maxalliga ay waxay ka dawan yihiin ama ay observerayn doonaan ama ay dhayndhayn doonaan siday u socoto habsami socodka diiwaangelinta doorashooyinku. runtii waxay jeegarayn doonaan, waxay ku shaqayn doonaan guideline ay soonsof siin doonto in la eego in qofka goobta jooga aan lagu tacadiin oo qofkii goobtii diiwaangelinta uu si fiican u habsami leh uu haddii laba ku roon yahay uu u qaato muxuu ahaa diiwaangelintii. qodobka labaad waxa weeyaan in la hubiyo dadka isdiiwaangelinaya ma yihiin dad buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta codbixiyaha oo inaan sidii berigii hore dhacday la sheegayay inaanay dhicin in qofkii isagoo aan eligible ku ahayn ama aan muxuu ahaa buuxinay shuruudii in la diiwaangeliyo. marka in qofkii buuxiyey shuruudahaasi haddii laba ku rooyay inuu galo diiwaanka oo uu magaraysays diiwaangeliyo. marka ilaa 800 goobood ayaa warbixinta aanu ka soo qaadi doonaa. by the time warbixinta aynu soo qaadana waxaanu samayn doonaa report ku saabsan sidii haddii laba ku rooyay ay diiwaangelintaasi u dhacday. reportkana waxaanu la wadaagaynaa beesha caalamka, waxaanu la wadaagaynaa xisbiyada qaranka, waxaanu la wadaagaynaa dhammaan daneeyayaasha muxuu ahaa doorashooyinka. gudoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee soonsof anwar cabdiraxmaan warsame isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin u diray qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo ugu baaqay in ay isdiiwaangeliyaan. marka fariinta aan maanta doonayo inaan halkan uga faa'iidaystan ka dira waxa weeye, maadaama maanta ay bulshada Soomaaliland muxuu ahaa doorashooyinkii ay taagan yihiin golayaasha deegaanka iyo kii baarlamaanku, in badan aynu ka warqabno in bulshadeenu ay ka cabato golayaasha deegaanka ee lasoo doorto ama mid deegaan ha noqoto ama mid baarlamaan ha noqoto, waxaa in badan dhagaheena ka badataa inay yidhaahdaan golihii muxuu deegaanku waxba uu qaban waayey ama golihii baarlamaanku waxba uu qaban waayey. maanta waxay gacantii dib ugu soo noqotay masiirkii ummaddii lahayd dib ugu soo noqotay. qof kasta oo reer Soomaaliland oo gaaray muxuu ahaa heerkii uu cod ku bixin lahaa waxaanu faraynaa in ay isdiiwaangeliyaan islamar ahaantaana ay doorashada ka qayb qaataan si aynu u helo dadkii masiirkan iyo mustaqbalka ummadda meel dhigi lahaa. anugu waxaan qabaa haddii lasoo doorto golayaal deegaan iyo golayaal baarlamaan oo wanaagsan, macnaheedu waxa weeyaan horumarkii Soomaaliland waxaa la dhigay meel u qaranta, meel fiican baa la gaarsiiyey. marka
waxaan ku celinaynaa annu mar labaad iyo mar saddexaad ba ku buurinaynaa bulshada iyo shacabweynaha reer Soomaaliland in ay isdiiwaan geliyaan goobaha diiwaangelinta ay tagaan si ay u helaan muxuu aha dadkii ay doonayeen in ay ka taliyaan masiirkooda iyo haddii allaba ku roon yahay muxuu ahaa mustaqbalka doorashooyinka soo socda. Runtii muxuu ahaa innaga reer Soomaaliland marka la yidhaahdo waxaanu nahay dal curdina, dal mid dimuqraadiyadda iyo muxuu ahaa arrimahan ay ku cusub yihiin. Sidaa daraaddeed in aynu dalkeena meel fiican gaarsiina waxay ku xiran tahay sida aynu doorashooyinka dalka uga jawaabno ama aynu u qabsano doorashooyinka. Waanan ku ammaanayaa cid kasta oo qayb ka ah, hadday tahay beesha caalamka, hadday tahay muxuu ahaa golayaasha sharci ee dalka, hadday tahay xisbiyada qaranka, hadday tahay xukuumadda, in si wada jira looga qayb qaato habsami socodka doorashooyinka. Waayo waxay gogol xaal u tahay ama ay u tahay base ama as ay u noqonaysaa sees dimuqraadiyadda aynu doonayno inay dalka ka hana qaado. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba haddii aanu nahay warrada bulshada reerka ee Soomaaliland waxaanu jecelnahay haddii ilaahay yidhaahdo in doorasho xor iyo xalaal inoo dhacdo, in diiwaangelin qurux badan inoo dhacdo, in shacbiga reer Soomaaliland inta buuxisay shuruudaha doorashooyinka ee uu dastuurka Soomaaliland u damaanad qaaday inay codeeyaan loona codeeyo inay diiwaangelinta qaataan. Marka saa ka warqabtaa imika waxay ka bilaabmi doontaa gobollada galbeedka, haddii ilaahay yidhaahdo deedan wax lagu xisiin doono waa afar klaster ama afar qaybood ayuu noqonayaa diiwaangelintani. Marka afartaa klasterba waxaan rajaynayaa inay Sonsof iyo ururada bulshada rayidkiiba ay ka qayb qaadan doonaan haddii ay noqoto dhinaca wacyigelinta iyo haddii ay noqoto dhinaca goobjoogayaasha maxalligaaba. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishinka gobonimo, magaalada caasimadda Soomaaliland, Hargeysa.